بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إلهي بام هذله ما أنت بيش طايل لا بيلا تنك بيش كي تبناد وعن رنتي ألقى ما أنت كهم بليانيا لما شعب كريس ومالا ميري شوغانبا أنا وهم بليانيا سيدي شرفت بدنيد وطنيد الهيد قيمها الهيد أي بنا بحيد دارينو كوكو موجينين حسبية قرنكا أيو كل موجينين أي تقراشها الهيد رنتي أي أنكو صورنا ما يصنعي isla markaana ay ku codeeyeen 13 bishii 11aad si sharaf leh oo horta isqa qabsi lahayn oo nabadgelyo ah aad iyo aad baan runtii shacabka reer Soomaaliya ugu mahadnaqayaa waxa kale oo mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo runtii hawl adag soo qabtay muddo dheerna hawshan ka soo shaqeynayay kuna guuleystay maanta inay doorashada xor ah xalaal qabtaan waxa kale runtii aad halkan ka hambaleynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga sugayay oo maanta ilaahay ilaahay ka sokow aynu maanta aanu hayno hadda iyo nabadgelyada ay ku dhacday doorashadii inoo qabsoontay ay sugeen ama ay dadaal badan geliyeen dhanaari habeenoo soo jeedeen runtii waxa la yahay jazaakumullahu khayr ciidankana ciidamada kala duwan amniga aad iyo aad baan runtii hambalyeynaya waxaan leeyahay maanta Soomaaliland ma guuleysatay qof gaari ma guuleysan doorashada noo qabsoontay waxay noqotay wax maanta daafaha caalamka ka dhacay oo magaciisa Soomaaliland kor u qaaday wax badan maanta soo dhaweyn doonta insha Allah qadiyadeena iyo maartay himiladeena aan ku taamaynay waxaan arkaa calaf iyo mar walba cidii alla meesha keenayo calaf ku timaadaa haddii ilaahay ka dhigay calafkiina aniga iyo walaalkay madaxweyne Muuse Bixi Cabdi in taladii dalka maanta shacabka reer Soomaaliland majority noogu codeeyeen waxaan ka cadeynayaa in maanta dhammaan boqolkiiba boqol maanta madaxweyne wada nahay mas'uuliyadda anagana waa saaran tahay kana shaqeyn doono wadajirka Soomaaliland iyo shacabka reer Soomaaliland sidii maartay isku soo dhawaan lahaayeen wixii ay beertay xadaafirtii ama kala duwanaashii ay beertay muddadii tartanka lagu jirayna waxaan rajaynayaa in halka inaga imaatay shalay inaga dhanyahay markii natiijada soo baxday waxaan ballan qaadaynaa inaan ummadda ugu adeegno cadaalad iyo sinaan oo sida dastuurkuna uu dhigayo in muwaadin kasta xaq uu leeyahay aan la duusi karin anaan maanta cid gaara anaan madaxuna haynaan ummadda reer Soomaaliland maanta madaxuna hay waxaad leeyahay ummadda reer Soomaaliland horumarka iyo maartay wadajirka aynu ku naaloonayno la'aantiin ma qaban karno haddii maartay nagala shaqaynin waxaan shacabka reer Soomaaliland ka codsanaynaa in maartay xilka aan qaadnay ay nagu garab galaan ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu ilaahay nagu garab galo idinkuna maartay aad noqotaan shacbi nagala hawlgala si aynu yoolkii aynu higsanaynay oo ah kow horumar iyo nolol maanta marba nolosha aan taagan nolol dhaantay inaan gaadhno inaan maartay ka mid noqono qaramada caalamka inaan ka mid noqono taasina la'aantiin ummadda reer Soomaaliland meel ay joogtaba haddii dibadda joogtay haddii gudaha joogtaba haddii aan nagala shaqaynin farkii forma noqon Soomaaliya waxaan kali madaxweyne ku-xigeen iyo team wasiirro bir la magacaabi doona ay kaliya qaban karaan maaha waxaan wax ku wada qaban karnaa inagoo wada jira u wada hedlana in maanta ummadda in isku keeno aan horumarkana ka wada shaqeyno anaga waxaan naga ballanay si aan ku qornay buugga barnaamijka xisbiga ku cad in ilaahay horta waxaan ku ballan qaadanaa inaan saa ku fulin doono insha Allah oo aan rajeynayno ilaahay nagu garab galo in maartay aan isbedelada aan sheegnay aan kaga dhabayn doono aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland meel ay joogaan miyi magaalo iyo intii hawsha maanta inoo dhamaatay ku lug lahayd oo dhan iyo international partnerski ama beeshii caalamka runtii ay nagala shaqaysay maanta hawsha ay nala suura gelisay inay nagu garab taagneed sidii nidaam dimuqraadiya oo xor xalaal maartay aynu isku dooran lahayn iyagana beeshii caalamkana aad iyo aad baan saaxiibadeena dawladaha nagala shaqeynaa aad iyo aad baan u hambalyeynaya waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan صاحبنا لا تعتمي أصحابتي معارضك
oo runtii si sharafa u soo tartamay gudoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi iyo faysal cali labadana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa guusheeduna ma suuro gasheen haddayna maartay aynaan tartan xalaal wada gelin oo la isbarbar joogin aad iyo aad baan runtii ugu hambalyayo dhammaan macaaradka iyo gaar ahaan taageerayaashii kulmiyaan ee sida gaarkaa noogu doortay ama noogu codeeyeen aad iyo aad baan maartay gaar ugu mahadnaqayaa waxaan runtii mahadnaq gaara u gudbinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo oo runtii maanta ku guuleystay in doorashada xor ee xalaal qabto asaasi xisbiga kulmiye ahaa annaga iyo madaxweynaha la doortayna maanta noo doortay in anagu isagu hawshii soo bilaabay in anagu aan bedelno oo halka sii wadno noo doortay runtii aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa ilaahay waxaan la cibriisa ha raajiyo caafimaadkana la u daayo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu